بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دعوه ديال كسود هذا ملك سلطة شوكتان تي في جا عالمي كي سمسا تي في وحا برنامج كان المانتا مرتين هو وسير كأمني جمع من القبلات كخاتمة استيادة في صوماليا كورين محمد دعالة عبدي محمد دعالة عبدي وغرين كسود هو تي في جا سمسا تي في عالمي بعد سمتا هاي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأن أمها دعلينا يا تلفزيون كي يشقالي سي سيدا وناك سنة وحوضان أظن ساعات وسير وقهرين دوانها أنه حاج لي وفود ورقامين اي مدحوينها متكم إذا قلها مدح تويد إمام الكخاتم ويستي وإسلامك أنا سعال لكو كرب حيي كان بلاوي مقالة نيروبي إلى قارد يروب وحو دارنا سعود الله داس وسؤال وناك سنوي أن مدحوينة أنا محمد يوسف نشال يوفتي الله صعود وقول وزيرة أي يمد أن قارض يوروب يا أفريقيا انتبا دلك إثيوبيا أن كينيا يا مالكالي وحي هيد إن أي لكولمان رمان با هي أداها إنترناشنال كا إن أي لكولمان يو إن كاين لكولمان دولتها الدرس كاين لكولمان إتكستو طنين إيسا الرماها صومالي إن لكولمان خاصة أن أي كهد لانو هلك أي قد بيانو غارسيان رسالة دخاتم استيت أي لا دهي إيو برنامج شديدة سلاسة يهيد وحانا لغا غاري فنحان تيقول أدو بلارم صد عالكاس وح مضحة عاما وح يدها عالمي غاو كتر سن انترشن في انجليسكا والله كلان تيانو لتحاكرا منو شيك ها وحالا لكل مي وقيب سنها يو انكا نكا وقابل سنها رمها صوماليا منو تلي قروب كالا لكل مي ان waxaa la la kulmay ان xafiisyada mareykanka ان sweden iyo safaarad kale oo fara badan baa la kulmay dalka ان ingiriiska sidaas oo kale waxaan la kulanay ان shaqaalaha ama agaasimayaasha guud ee ku shaqaalare arrimaha Soomaaliya qaabilsan baan iyagana la kulanay waagrana saat wasiir adigu waxa tahay wasiirka amniga maamulka khatma isteed waasida xaaladda amni ee deegaanada khatma isteed waa ku deegaanada maamulka ka talaya hadirtaa joogtan maamulka iyagu wuxuu ka talayaa dhamaan ba dalka khaatuma iska leedahay gobolada SSC oo ka talaya marka laga reebo magaalo madaxda Las Anod oo sida laga warqabo intii muddo ahayd ba ay Malaysia SNM ay ku soo duushay xogna ay ku haysatay halkaas oo had iyo jeer ay ka geystaan dhibaato aad u fara badan oo dhaa iyo kufsi iyo dil iyo xabsi iyo maatay dhibaato badan ay u geystaan dadka birmageedayda ay u geystaan dalka intiisa kale saynu ka warheyno waa dal khaatuma weeye khaatumaana ka tirsan khaatumaana joogta nabadgelyadu waa aadi weeye wax dhibaato oo ka jira ma jiro khaatuma nabadgelyadeeda waxay ay ku naaloonaysa nabadgelyo boqolkiiba boqol ay ku naaloonaysa iyadii dadkeedu ba ilaahay wax ka baraynaa inuu kordhiyo way saacad wasir hadii nabadgelyo ka jirto deegaanada khaatuma iyo magaalooyinka idinku aad gacanta ku haysaan halo way waxa yidhaah hooyada shaqeeyo markaas inta isku soo aaminaan sidiga ku qalci kar waayay inaad hay'adaha keentaan deegaanadii waa su'aal wanaagsan weeye sida aad ka warayso maamulka khatuma state uu cusub yahay dhulka markii hore gabiga ahaanba labada maamul ee geesaha ka xiga ayaa u tashaday tala qaldan u tashaday kuna shaqeystay magaca khatumo iyada oo Puntland ay ahayd mid ay wax ka dhiseen markii hore reer Khaatum ka dhiseen markii dambana lagu heshiin waayay markii ay sameeyeen tacasub wax la yahdo ama qabiil ay sameeyeen ayay ka goosteen Soomaaliland sidaas oo kale ayaan uga baxnay hay'adihii markii hore marka labada qaybood bay soo mari jireen waxay marka u eegtahay ama aanu ka wada hadalay UN ka iyo hay'adaha samafalkaba ka soo goynta ay ka soo go'ayaan in ay qaadanayso muddadiina hadda waa dhamaad raashinkii ugu horeeyay baa yimid isagu oo dawladda Turkiga way keentay kuwa kale imika jooga oo ka qayb gala kuwa biyo geliye iyo kuwa nadaafad ka shaqeeyay iyo kuwa iskuulaadka intaba oo buuhoodle iyo jooga meelo kale fara badan jooga wayna soo kordhayaan hadii Ilaahay nafta inoo daayo waxaanuna filaynaa sanadkan aakhirkiisa shirkani markuu dhamaado in dhamaan ba hay'adaha samafalka iyo inta danaysa Soomaaliya ay khaatumo ay iman doonaan hadii Ilaahay nabadgelyana ay ku joogi doonaan marka adigu haatan waxa tahay wasiirka amniga ee maamulka khaatumo in hay'adaha caalamiga ah iyo wareega bulshooyinka ka mid ah dawladda Turkiga aad ka dhawaajisay wada balan qaadisan Soomaaliya inay deeqdooda ay dadka loo baahnaan gaadho shaqaalahooduna ay amaan helaan waxaanu balan qaadayna Ilaahay subxaanahu wa ta'ala annagu kaashanayna
إن أي نبات قليو بوحدة أو أي ميل كهلينين أي خاتمة كهلان كونا تشوغي دونان وهي يمادة وهي شغاء أي دوريان إن فليان سيدي أي أخربين أنقونا أن دورينو يقونا أي فشاهد يالينو طبعا مامولك خاتمة حال بسي بشي جناي السنة تكلا بدي كوني يلو يتوانك وقيران هذا لباتني يكو براد يجرتان ما حد غلطين وهذا لا تعبك رأو ديجا ندى الذي بركة ربما مامل با كت عادي إذا قدرت كشعب كهاي بركة مامل إسكود ما أخبرنا ربها ما هذا غير هيسي مامل بس وسؤال هذا قيمة بدن ويا إن خاتمه مركي للسمية لما با تبقى غير خاتمه وهاي كل شيء كيس نشرين صدق هذا قف عمل وهذا قف مال سقوط مع ده وحلي هذا بطلاني السومالي لام بكهد نشرين كما أين هذه تين خاتمة وحلي هذا أو ما أين أبو ريف ما مرخو حصور تجلي إن أسوء اللي هيبدي هي شرفتي هي مجيء أي لهاين دات كا قبل هذا إس سي سول سنة جي عين أين يشان سمت قارة أما علامة لو يقان أو الدولة قبلة يو إليهن أو خاتمة اللي هذا وحقبت كاسي وحكمي ده وح وحلاقة قبتي أهمها إن وح برشة الله قبتي وأنا أقولك هاي waxa wax laga qabtay airbodyada oo la dhisay oo diyaar ah oo wax laga qabtay waxa laga qabtay arrimaha amniga iyo ciidamada ayaa wax laga qabtay waxa laga qabtay arrimaha immigration iyo socdaalada wax laga qabtay een waxa wax laga qabtay dhisidda maamulka kor ila hoos ayaa wax laga qabtay inkasta oo nasiib wanaag meelaha qaar kood sidii loogu diyaar gareeyay ayaan uga shaqo gelin een hawlahaas ay qabtay maamulku arrimaha siyaasadda ayaynu ka warhaynaa siyaasadda dibadda oo uu ka qabtay wax farabadan oo ay ka gaadhey khaatumo run ahaantii heer lama filaana iduna ayan ku tashan muddo yar intaad ag inay ka qabtaan een dabcan systemka maamulka khaatumo ama qaab dhismeedka u sameeyseen waxaan inta badan ku gudwaya yahay koox maamul goboleedyada kale ama maamulada kale ka jira guud ahaan gayiga Soomaaliyeed saddex madaxweyne ayaa diyaarteen saddex madaxweyne maamulka khaatumo uu sameeyay waxa muuqada muuqanaysa inay caqabado badan kay wadeen oo qaar kood is khilaafsan yihiin arintaasu ma tahay mid aad ku qaldanaydeen oo ay tahay inaad hadda ka dib saxdaan mise wali system code code kaysan saxay ee waxa weeye horta sida barnaamijka horta qofkii wax qafta ee shaqeeya ayaa qalad la yimaada qof aan shaqeynin oo waxba qaban oo meel iska fadhiya ma qaldamo way waxba mu qabanin hadii uu qalad ka yimid system kaas saddexda madaxweyne wuxuu ahaa system aan ka shaqeyn karaynin Afrika oo aan loo baran oo aan caado ka ahayn laakiin markii la arkay markii la sameeyay maamulka waxay ahayd in ay noqotay maslaxad in loo arkay in saddexda madaxweyne la sameeyo waa la sameeyay saddexda madaxweynana way shaqeeyeen maamulkoodu wuu shaqeeyay golahooda wasiirada wuu shaqeeyay shaqo aan run ahaantii aan la ilaawayn bay sameeyaan iyey sameeyeen qaladaad uu dhacay oo qalad badan baa maamulku leeyahay ma dafiraynaan laakiin wuxuu noqonayaa mid aan ka faa'iideysano oo wadadi shalay ta aanu maray aanan dib u mari doorin wixii khayr haye wanaag aanu sameeyneena aanu kordhin doono hadii aleydmo cid naga dambaysa anaga ay sameyn doonaan hadii aleydmo in waxa dhowr jeer ka dhawaajisay in magaalada Sacaanood ay ka tariyaan maamulka Soomaaliland waxa la ogyahay in dad ka soo jeeda deegaanka khaatumo oo u shaqo tiray ama ka shaqeeyay dhinaca maamulka Soomaaliland ay la Sacaanood inta badan dadka ka arimay yihiin dadka marno ma isku dadeen inay wada hal nabadeed la yeelataan si dadkiina dhinac u isugu raaco maamulkan kalena marka ka shaqo baxo uu jira fikr ah oo dadka qaar qabaan khaatumo yada kala haysta adu ma haysto sheekadaasi waa sheekooyinka madhaleyska ee aan macnaha yeelanaynin weey ninka reer khaatumo ee Soomaaliland la jira ama SNM la jira macnihiisu waxa weeye waa nin shaqo tagay weey shaqo doontay shaqo meesha ka helay shaqo u jooga shaqada uu helayna waxa weeye mid ah in lagu karbaasho dadkiisa in lagu karbaasho maamulkiisa lagu karbaasho si xuu wax loogu sheego si waxana looga raarido ka weeye waxaanu filayna arrimaha noocaas ah inay iska soo gabagabooban sida ugu dhaqsaha badan hadii la hayo maamulka Puntland waxa ka soo horaya diyaar garowga doorasho ee heer parliamentary ama qaabkii hore ee beelaha ahay sidoo kale wuxuu soo yahay raggii beesha khaatumo ama deegaanada khaatumo ka soo jeeday maamulka ku jiray markii aad ku dhawaaqdeen ee khaatumo bardiheedii tarax ka dhawaaqday inaad ka baxdeen isla casli kama lay soo bixin haddana raggii rag kale ayaa xilal ka doonaya arintaas sideebay
iskuwaafaq waa wax sahlan weeye waxa weeye khaatumo qayb kamida ama dadka qaarkii ama ismada ha noqdeen ama dad kale wax garada ha noqdeen yaa ka qayb galay dhismihii Puntland markii la dhisay waxaa loo dhisay nidaam cadaalad iyo midnimo iyo xuquuqda oo la qaybsado ayaa loo dhigay intaa kadib meesha la yiraahdo laas aan oo magaalada madaxdiya waxaa dhiibay xilliyadii ay u kala dambeeyeen madaxweynayaasha Adam Muuse Abdullah Yusuf farolo wali jooga sagaar uma hirdiin ninna dhagax uma tuurin kamana ayan dhiidhiin mana ayan daraynin taa macnaheedu waxa weeye dhul ay leeyihiin ma aha haddii dhul uu leeyahay uu ahaan lahaa waa ka dagaalami lahaayeen waxna way ka geysan lahaayeen taasaa marka waxay keentay in uu burburo ahdigii ama heshiiskii aanu ku wada dhisanay Puntland khaatumo marka arrinta iyada way ka baxday maamul bay dhisatay dowlad goboleed khaatumo la yidhaahdo kaasoo annagu aan iska leenahay laga leeyahay deegaanka dadka degan ha noqoto dadkan gobolada SSC ha noqoto qabaail kale oo fara badan oo kamid ah ilaa shan qabiil ayaa wada dhistay oo kala go'an oo Soomaaliyeed kuwaas ayay u tahay dowlad goboleed u tahay kuwaas bay u tahay meel ay ku soo hirtaan iyo magac Soomaalinimada ay ku ilaalinayaan ahna ka tirsan federaalka dowladda Soomaaliyeed ma laga yaabaa in madax dhaqameedkiinu ay magacaabaan xildhibaano cusub oo maamulka Puntland intay u saxaan waraaqo ay ka qayb qaataan doorashada madaxtinimada ay dadka doortaan su'aashaasi waa su'aal meesha ku jirta sida aad ka warhaysaan oo meediyaha ay ka sii daayeen isimadu imikana aad ka heli karaysaan webabka iyo meel kasta aad ka helaysaan codadkoodiina ay duuban yihiin isimada khaatuma state waxay ballan qaadeen in aanay wax warqada u saxiixi doonin qof ka qayb gala maamulka Puntland iyo ka SNM midnaba inay u saxiixi doonin taa macnaheedu waxa weeye wax xiriira oo siyaasadeed oo ka dhexeeya Puntland iyo khaatuma state ma ay jirto marka laga hadlayo maamulka siyaasiga marka laga hadlayo dadku waa ehel waa dad wada dhashay weeye way wada noolaan karaan way isdhexgeli karaan wixii ka dhexeeya bay iska qaadan karaan laakiin siyaasadda way ku kala tageen laba maamul bay yeesheen waanu soo dhaweynaynaa haddii Puntland ay ku soo biirayso khaatumo oo ay la midoobayso waanu soo dhaweynaynaa laakiin khaatumo lagama yaabo inay la midowdo Puntland xilligan maanta la joogo waa garanay arrintan ku saabsan waxaa qabanqaabo xoog leh loogu jiraa shirkii khaatumo 3 ama khaatumo 3 shirarkan si loogu yahay ka soo bilowday magaalada London oo khaatumo 1 khaatumo 2 oo lagu qabtay talee khaatumo 3 wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore u dhacay aad buu uga duwan yahay khaatumo 3 waa shir weyn lagu magacaabo shirweynaha kala guurka maamulkii hore ee anigu aan wasiirka ka ahaa ee ku meel gaarka ahaa waqtigiisii uu dhammaaday waxaa loo baahan yahay oo reer khaatumo hadda ay diyaar u yihiin in ay dhistaan maamul cusub oo aan ku meel gaar ahayn ee rasmiya kaas oo yeelan doona hal madaxweyne madaxweyne ku xigeen golihiisii wasaaradaha golihiisii maxkamadaha iyo qaanuunka iyo shuruucda dastuurkiisii baarlamaankiisii sidaas buu kaga duwan yahay kii hore waxaanuna rajaynaynaa dhammaanba dadka reer khaatumo meel kasta ay joogaan in ay u tafaxaytaan sidii shirka uga soo qayb geli lahaayeen ugana qayb qaadan lahaayeen ama dhaqaale ha noqoto ama ra'yi ha noqoto ama tala ha noqoto waxaan kaloo xusuusinayaa dadka reer khaatumo ma aha shirka kan waxa lagu dhisayaa mid la magacaabayo iyo mid nin gacanta ugu jira iyo mid nin iskale iyo midna maaha waa doorasho weyn nin kasta oo daraynayo hunguri ka hayo inuu wax ka noqdo ilaa heer madaxweyne ilaa inta ka hooseysa wuxuu xaq u leeyahay intuu yimaado taleh inuu raadsado waxa uu doorayo una tartamo nasiibkiisa la ka qaato waa garanay maamulkan hore ee aad ka tirsanayd ama hata waqtigiisa uu gabaabsiga yahay qaar ka mid ah madaxtooyadoodu waxay ku adkaysanayaan inay weli iyagu madaxweyne meesha ka yihiin islamarkaana shirkan uu yahay mid aan dhici doonin arrintaasu sidee u saameynaysaa shirkan waxa weeye
أنت قلت لو وريتينا يا شركة كان الدولة الصب يا مامل الصب لا دورنا يو وارنتود يجا مدحوينا وزيرك ووزير كيسي مدحوينه ومدحوينه هيسي نيول وشقدي أو هي أيو هيا وحنا قصي ميا مركا أي تمادو دولة لا دورتي أو بدشتن أيو إيمانيا يجا أيانا لقرا إني حلوريتين سمايان دستور كي بيوريتينيان dawladdi ay gacanta ku hayeen muddada ayay wareejinayaan wixii ay qabteen bay wareejinayaan wixii kale looga baahnaa bay wareejinayaan baarlamaankii bay diyaar gareynayaan intii looga baahnaa bay diyaar gareynayaan dabadeedna marka hawshaasi dhamaato ee maamul cusub la magacaabo ayay xilka wareejinayaan halkaas ay xilkoodi ku ogyahay marka haday sheegtaan inay madaxweynayaal yihiin waa run inta laga wareejinayo sida sharciiga iyo nidaamku u qaan مملكة أما ديجانا ده صول سنة جايين إيه مملكة خاتم يستين بحاجة ترى بيرك هلا ولد ديجا بيش هاد تصار هنا ده وزير كوتايك أتكسر شيء ده بيرها كله كتير يا دولة الرسوب على لسه يوم يصير بناء كه هاني ويكتير يان وأنا لجارسية فرينت يا رسالة دوال لجارسية حق وحيولة هنا إني يمادان حق وحيولة هنا إني شرحان حق وحيولة هنا إني ثلاث سدان وهم مناسب إيه ماشي كتيرة حق وحيولة هنا إني ثلاثة وحكة نيبتان يا ركتي ذي رأي جني وحكة نيبتان حق وحيولة هنا إني هو أركان وح يجو أيلي هنا دو دو ذي يا ركتي دو ذي كن نيبتان وهي أي دي ذي هنا أي شكتان ووحكة نهاية دات ك دجان كدمان تود هذا نصنا قلنا حق عارمها السياسة دا الصومالية وحاجة ترى دولة فدرالية الصومالية مدحويني هيدا in badan oo booqday in qayb ka mid ah dunida inteeda kale ama Yurub waxa noqoto ama Mareykan safarkiisii u dambeeyay noqoto dadka soo jeeday maamul goboleedkiina oo inta badan ayaga ahaa dadka ku mudaharaaday faa'ad ugu banaan baxay waa maxay waxa madaxweynaha iyo heer qaadka dhaxay run ahaantii arrintaasi waa arrin muqaddada una baahan in si dab ah looga hadlo madaxweyne Hassan Sheikh madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya markii la dooranayay reer khaatumo dadkii aad ugu ololeeyay ayuu kamid ahaayeen dadkii gacan weyn ka geystay inuu soo baxo ayay kamid ahaayeen nasiib wanaag waxay Soomaalidu ku maamada sidii aan kuugu lisay iguma hanbayn inta markii ay dhamaatay waxaanu filaynay waxaanu xaq u leenahay inaanu helo waxaad ka warhaysaan maalinkii la doortay madaxweyne Hassan la doortay laas aanood mudaharaadkii ka dhacay ee lagu ayidayay isaga dad baa lagu xirxiray isaga dirti loo xirxiray calanka loo xirxiray ma dheere lagay ku dhalay ma dheere ku dhalada ku umulay ayaa jiray maalinkii la doorashada madaxweynuhu isagoo jooga Itoobiya ayuu wuxuu hambalye u diray siilaan uu yiri dimuqraadiyadda la gaaray ayaan ugu hambalyeynaya maalinka iyada ah xabadu waxay ka socotay meesha la yahay xudub oo xasuuq arruurta yaryar iyo haweenka iyo maatada iyo dadka bilmadeedada ay SNM ku xasuuqaysay taasina mid baahayd iyaduna intii ka dambeysay shirarkii la qabanayay dhamaantood waxay ahayd mid la isur taagay oo madaxweynaha iyo maamulkiisu ay isur taageen waxa kale oo meesha nasiib darro ahayd oo iyaduna in la xusab mudan dadka reer khaatum waxa weeye kuwa u dhimanaya midnimada ummada Soomaaliyeed mar walba ilaalinaya calanka buluuga kuwa uu madaxweynuhu gacanta siinayay sida Hargeysa iyo Siilaayo kale waxay u ordayeen inay kala gooyaan ummada Soomaaliyeed oo ay u qaybiyaan gobol gobol iyo qabiil qabiil iyo digba digba ay u qaybiyaan marka ma aqbali karayno hadaanu hayo reer khaatumo in kii Soomaali baabiinayeen madaxweynuhu gacan siiyo oo madaxa saarto oo wax allaali wixii Soomaali la siinayay oo yiraahdo waa qayb li baa habad leedii khair khaatumana la yiraahdo kuma jirtaan liiskaba taasi waa taa mid kale waxa weeye ee aanu madaxweynaha ka filaynay madaxweynuhu maadaama ummadii Soomaaliya uu yahay ballanqaadyo badan uu sameeyay goobo badan aan ku kulanay inuu ballanqaadyadii uu qaaday ee khaatumo ku saabsanaa ee waxtarka ahaa ee booliska ahaa ee iskuulaadka ahaa ee dib u dhisidahayd midna inuu san tixgelin meeshoodina uu san ka qaadin oo wax waliba ay noqdaan fadhiga marka la fadhiyo in lagaga sheekeyo marka laga dhaqaaqana madaxweynuhu uu ilaawo oo meesha kaga koo waxaan u leenahay dadka reer khaatumo waxay diyaar u yihiin in ay dawladda dhexe gacan siiyaan federaalka oo ilaaliyaan midnimada ummada Soomaaliyeed lana dhisaan gacan ay siiyaan madaxweyne Sheikh Hassan haddii uu ka soo baxo weeye
واجباتك كساران أمد الصوماليات خاصة غير خاتم هدي لوايو الصوماليات واحد كم ما هذا هدي لو شيعنا والله شيعنا هدي لو شيعنا والله شيعنا تأنا وامضينا تقال خير مرنا ما تشوتشينو إلا أنت أمد غير خاتم أي حق أي أوليهن أي هليان واحد زيادة مرة بعد مثلا قبلة أجرة بلد وين أجرة واحد أجرة بيدا بأجرته waxa jirta in garba harri ba jira iyo kuwa kala farabadan waxay helaan u baan doonaa anagu wax ka badan ma dooray hadii la helo dawladdu waa dawladdeedii waan garab taaganahay midnimada ummada Soomaaliyeed iyo madaxweynaha hadii taa la waayo tii waxa yagaan raadsanayna inta badan madaxweynaha dhalinyahan ama codsiyadana dadii uu naga baxay een haba yaraatee wax daba galam ku sameeyseen inay shaqeeyaan mas laga yaaba inay si dhankayna ka shaqeeyaan madaxweynaha uu raadka deersa madaxweynaha xilal badan maamula leena baarlamaan baa jira federaal ka tirsan oo shaqeeya baan idin waxba ka dhageysan matalan waxa dhaa baarlamaanka een bay daba matalan xubnaha ka soo gala madaxweynaha markay u tagaan dantooda weydiisan ama baladweyne ka soo gala waxa lagu fuliyaa wax yar oo fudud baa lagu fuliyaa مثلاً هذاني مكان وين تبرلمان خو تجو أي لهذان وحنو دورينا ديارة نجا قاعدة هلك كان أو عن خو تجنا تله ملهي هري لكن هدي أي أتجان بلد ويني أما بيت أبا أما مش اللي له هذا كرب هري ديارة دارو بحنا وحلا غي على الله بيصدق إن اللي هذا كلا دور تتابع إذا قاعد كرت إن اللي له أنا ومركا ما أنا تشوتشين سياسيين تان تشوتشين كورن كيسة وحجرت كان تشوتشين baarlamaan kan joojin ilaahay imma kara waxaanu anagu rajaynayna madaxweyne xasan in uu si wanaagsan arinta qaatumo oo gacan uga geysto oo naga daayo gamcoodinta naga daayo anaguna aanu dhisno inta nala uga baahan yahay midnimada ummada Soomaaliyeed gacan ka geysan arrimaha ku saabsan shirarka maamulka Soomaaliland iyo dawladda Soomaaliyeed ee ka dhacay dalka Turkiga بريه ودمي مركب وراك بلو ده إنجليز سيديا يجا وارك يصير إنك استوى مرة بدن على ليرة أدرك سو شيء دسين يدك خاطر ما هن واحد دنتين إلى وضح اللام تد سومالي ما هي حرام ويا وح سوكر كل إنك مشي كرو كل إنك إن سومالي لان بعد كتر سنتاع وقبيل وي وقبيل وي وقبيل ساق وي قبل كواحد دجا وما ضفر بالشق قبيل بعد دجا ما هي قبيل الذي كلام هي حاجة يكون بيه waa shan gobol wey laba gobol waxa iska leh SSC baari gobolna waxa leh een reerka la yiraahdo een gudaha birse baa iska leh laba gobol baa soo haray marka laba gobol miyaa Sheikh Hassan uu moodaya in ay yihiin kuwa u taliya ama lagala xajoon karo masiirka ummada Soomaaliyeed ee ku nool mantiqada taa waxba kama jiraan waa xisaab xumo dhacday wey mana ogolin mana aqbalayno sida banaanba hadii uu la kulmayo reer ahaan ha ula kulmo waa xaq way u leeyihiin ama maamul ahaan ha ula kulmo la yidhaahdo isaaqiye la yidhaahdo ha ula kulmo ama ha ula kulmo Hargeysa iyo Burca ha ula kulmo labada gobol ha ula kulmo laakiin waxaa la kulmayaa dadkii Ingiriisku gumaysan jiray ee Soomaaliland la oran jiray taa ma ogolin mana aqbalayno mas-uuliyadeedana isaga iskale madaxweynuhu arinta xisada ku saabsan ee haysashada magaalada Lascaanood iyo joogtaanka ay ka tariso maamulka Soomaaliland marna wada hadal nabadeed iyo mid diblomaasiyadeed inna ku eegteen mise dhankiina ayaysan wada hadal ka soo roobay waxa hortaagana waa su'aal wanaagsan weey waxa weeye anaga iyo Hargeysa ma wada hadlay kumana gurgurtamayna guriga iyaga waxa weeye nin haddaad u timaado isagoo aqalkaaga dhexdiisa fadhiya waxa quree kugu haboon waxa weeye inaad taaso dhaafadeer لكن هذا كله هذا قري قاعد كقول هذا لا يعيش سفر يسوع ده تاسي وح مش يعلم ما إلى ملاشيا ده عجها عد الوسو أوروريي لاس عنود إيو معايا هاي تي حدن يجوري الوسو أوروريي إس إن إم إل كاني إلى حبض أقول ده ما يسا أي كبح هذا أنا جا إيو غير هالجيس هذا ما يعلم الصورة إيمان ما ينكر وهذا هذا ما ينو waxa qoreyna dhaxmari kara waxa weeye marka in waxa ay doonayaan iyagu falka say doonayaan inaan ula qaadno sheekada dhankay rabaan baan ula wadayna hadii nabad galiyo rabaan nabad galiyo aan ula qaadayna halka haysteen wuxuu hadii nabad galiyo diidan oo ayan rabin de waxa weeye
magacayga iyo sharafteeda iyo gurigeeyga sida aan ku badbaadin lahaa aniga ayaa aqaan marka anagay noo taalaa taasi laakiin muddada 20 ka bilood ka badan ee maamulkeenu jiray wax ku guldareysatay inaad ka saartaan laascaanood bal waxa walaal idinka qabsaday xuddu marka maxaad ugu degdegaysan inaad dagaal qaadaan goormaad se doonaysaan inaad xoog isticmaashaan waxa weeye horta sideeda banaan ba khaatumo marka horeysa horta looma sameynin inay wax disho ama wax boobto ama wax dhaacdo khaatumo waxa loo sameeyay sideedaba inay cadaalad iyo midnimo raadiso deriskana ay kula noolaato si wanaagsan kula noolaato derisada aan kuu sheegayaa waxa weeye waa SNM ta waanu derisnahay iyo Puntland waanu derisnahay labadaba dhaqan baa naga dhahay ama dhalasha naga dhahaysa waxa qulaya khaatumo u diyaarsantay waxa weeye labada meeloodba in ay kula dhaqanto deris wanaag nabadgelyo iyo wada noolaansho ay kula dhaqanto Ethiopia dalka Ethiopia oo isaguna kilinka shanaada oo aan wax dhibaateena dhex oolin isagana waxaan jecelahay in aan xiriirka iyagu ka sii wanaagsanaado maalinba maalinta ka dambeysa insha Allahu ta'ala waxaan mar labaad ku elinaya arrinta laas aanu Soomaalidu waxa ku maamahaada wixii xoog lagaaga qaado xoog un baa lagu helaa hadii ay door bideen oo ay ku adkaysteen oo ilaa maanta ay ku taagan yihiin maamulka reer Hargeysa in ay ciidan iyo xoog ku haystaan laas aanu taasi waa riyo aan marna laga baraarugin wey riyadaasina way soo dhamaanaysaa dadku dhulkooda iyagaa leh ninna dhulkiisa nin ma haysan karo qabiil qabiil ma haysan karo reerna reer ma haysan karo waxaanu leenahay ama annagu aanu dib u dhacna markii hore ama hadda aanu diyaar ahaan ama bari aanu diyaar ahaan waxaan taagan mar walba in dhulkaasi uu yahay dhul maqan adiguna xoog ku haysto dadkiisa uu diyaar u yahay ugu dambeyntii wareysigeena ayaan soo gaarnay abaguntii iyo gabagabadii barnaamijka shirkan ku saabsan aad ku dhawaaqdeen lagu dhisayo maamulka rasmiga ah ee Khaatumo Estate sidee bay u socotaa qabanqaabadiisii maxaa gudaha ka soconaya maxaa sii dibadda ka soconaya goormaase laga yaabaa ama aad ku wadaan inuu si rasmi ah u furmoso waan dib u dhacnahay insha Allah waa su'aal wanaagsan weeye shirku insha Allah ta'ala wuxuu furmayaa 20-ka bishan Oktoobar buu furmayaa wuxuu ka furmayaa taleex madashiisa caasimada ku meel gaarka ee Khaatumo Estate ayuu ka furmayaa insha Allah ta'ala dad gogoshu halkaasay taala waxaa bilowday durba wufuuda inay socdaan oo ay ku qulqulaan taleex ayaa bilaabatay aniga u dhayda kamida iyo rag kale oo fara badan oo halka kan jooga oo ku sii socda taleex baa kamida adi sababa kuwa ka tigaya ayaa kamida waxaa kamida Muqdisho kuwa ka tigaya oo fara badan baa kamida buu hoole wasiirada jooga iyo maamulka inta jooga oo isaga iyo dadweynihii uqaashii wax garadkii baa kamida laas aanood bay ka baxeen oo haweenkii iyo ardadii ay ka baxeen saax dheer bay ka tageen waxay ka tageen meesha la yiraahdo boocam ay ka tageen meel kasta oo dadkaasi degan yihiin ayay ka soo tageen waxaa ballantu yahay in 20-ka inta ka horeysa laysugu yimaada shirka dadka marka qurba joogta ee dibadaha jooga meel kastaba ha joogeen waxaan xusuusinayaa ama ku boorinayaa in ay ka qayb qaataan shirka qabsoomidiisa wixii hiil iyo hooba ay isla garab taagaan dadka aqoonyahanka iyo wax garadku ay yimaadaan shirka ay yimaadaan taladoodii ra'yigooda loo baahay ay keenaan maamulkoodii abaabulkooda ay la yimaadaan ninkii wax doonaya ama ha noqdo madaxweyne ha noqdo mar labaad waa ku celinaya cid uu shirkaasi u aftuuban yahay iyo cid gacanta ku haysata iyo cid wax magacaabanaysa midina ma jirto waa doorasho weyn taasoo aanu doonayna inaanu kaga baxno wixii qalad ee maamulka iyaga ka dhacay maamulkii magacaabista hadda wixii ka dambeeyana nin la doortay oo dadku doortay uu raalli ka yahay oo ay hubaan inuu wax u qabanayo halkaa uu ka soo baxo gacanta laga wada geysta hadii aad leedahay aad iyo aad ayuu mahadsan yahay kaasoo wuxuu ahaa wasiirka amniga maamul goboleedka Khaatumo Estate Maxamed Ducaale Cabdi oo nagu ramayay studio-ga Samsung TV ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.